madaxweynaha tobanaad ee wada tashiga komishinka asluubta dalka iyo dowlad deegaanada dalkan uu ka kooban yahay ayaa ka furmay madasha kulamada ee qaryandhoodaani magaalada jigjiga. kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba komishinada asluubta sagaalka dowlad deegaan ee dalkan etoobiya iyo labada ismaamul magaalo ee diridhaba iyo addis ababa. madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida mustafa maxamed cumar, saraakiisha sarsare ee hay-adaha ammaanka dowlad deegaanka soomaalida, waxgaradka aqoonyahanka qaybaha kala duwan ee bulshada, hay-adaha u dooda xaquuqul insaanka iyo marti sharaf kale. ugu horreyntiina waxaa furay kulankani madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida mustafa maxamed cumar oo ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay kulankani. inta uu socday kulankan ayaa waxaa halkaasi heeso iyo ruwaayado ka turjumaya tacdiyadii iyo gabodfalladii deegaanka ka dhici jiray isbeddelkani ka hor kusoo bandhigay kooxda komishinka asluubta ee dowlad deegaanka soomaalida. ugu dambeyntiina waxaa la hadlay warbaahinta islamarkaasina faahfaahina ka bixiyey ujeedooyinka kulankani komishineerka komishinka asluubta dowlad deegaanka soomaalida komishineer bashiir axmed xaashi. hadalladiisina waxay u dhaceen shirkani waa shirkii tobnaad ee wadatashiga komishinada asluubta dalka iyo federaalka. inta badan waxaa ajendaha lagu saari doonaa, focuska lagu saari doonaa waxqabadkii lixda bilood u dambeysay. ka dambena macnaha waxaa la qiimeyn doonaa lafteeda isbedelku sida uga dhaqan galay deegaanada iyo heer federaalba, iyadoo oo muhiimadda ay tahay maxaabiista, qaabka la dhaqanka maxaabiista, taas oo micnihii markii laga wada hadlo ee laga wada tashadane ee laisla go'aamin doono jahooyinkii la aadi lahaa. sababtoo tahay shirkan waxaa inta badan waxaa lagu soo qaadan doonaa shirki sagaalaad ee ka horreeyey ee lagu qabtay arbaamij qodobadii la ansixiyey ayaa dib loo qiimeynay, maxaa ka dhaqan galay, maxaana ka dhaqan gelin. wixii marka khaldan in la saxo, wixii saxmay way saxan yihiin, way fiican yihiin, iyo mustaqbalka sidii loo sii kor loogu sii qaadi lahaa, culayskana loo saari lahaa reformka ama isbedelka ka jira deegaanka iyo dalka oo dhanba. marka inta badan waxaa ka soo qayb galay waa sagaalka komishinada dowlad deegaanada, labada federaalka, iyo dhammaan hay-adaha stockholderka anahay ama aynu gacansaarkooda leenahay wada shaqayno. inta badan naga caawiyo maxaabiista, naga caawiyo ayagana wayna ka soo qayb galiyaan, wayna dhegeysanayaan, laftoodana macnihii wixii talaya cusub hayaan yay soo jeedin doonaan. maalinta u dambeyso hay-adda ICRC baa shirkan la wareegi doonto oo inta badan soo jeedin doona barnaamij u noqon doono gashi habka habladhaqanka maxaabiista korna u qaadi doona adeegyada maxaabiista la siinaya. barnaamij noocaas ayagana yay maalinta afraad kusoo xili doonaan. marka inta ka horeyso waa annaga heer kilada kala duwan ee deegaanka iyo heer federaal yaa warbixinadan soo jeedinayna, markaas warbixinadan la qiimeyn. sidaasu shirka maanta ku saabsanaa. in maxaabiistayadii la booqdo, shalay galab maxaabiista baa la booqday, waa la soo eegay, dhalil mayna jirin. dowlad deegaanka markii la eega xilligan xaadirka ah waxaa ku xiran tiro dhan maxaabiistooda 750 maxabuus baan haynaa oo dhaqantoosin u haynaa. 750 maxabuus kuma jiraan wax siyaasad loo haysto. inta badan dadka waxay u badan yihiin maxaabiista aan hayno waa dad biyo galay wey, sida kufsi, xatooyo, waxaan iskoblayga loo yaqaan ama tahriibinta loo yaqaano, musuq, xaaladaha dambiyadaasi waaweyn dad galayn baan haynaa inta badan. laakiin hadda deegaanku sanad ka hor waxaa deegaanka jeelashiis ku xidhnaa in ka badan 11,000 ama 15,000 oo maxabuus ah oo loo haysto siyaasiyiin oo u badnaa weliba aqoonyahanka deegaanka. laakiin maxaa farxad ah, hididiilo fiicanna leh, in maanta oo sanad aan sanad tirsana annagu aanan qof siyaasad loo haysto oo saxabsideena isku jirin, gaar ahaan xarumaha asluubta kuma hayno wax siyaasad lagu haysto. marka way soo indhendheeyeen, nolosha weydiiyeen, caafimaadkoodii weydiiyeen, xaaladii ku nool yihiin, waxbarashada ay helaan. marka runtii way noo hambalyeeyeen, wayna nagu bogaadiyeen. waxaana rajaynaynaa muddo yar gaaban gudaheed, inta cabashada ay jirto ee ah jeelka oo cidhiidhi ah, taana waxaan rajaynaynaa insha allahu muddo yar gaaban gudaheed inaan ka bixi doono oo jeel ay leedahay komishinka asluubta u leeyahay oo weyn oo casri ah oo qofka micnihii inta badan xukunada dheerdheer sida 25 sano dadka lagu xukumay meel ay ku qalin jabiyaan oo heer jaamacad kaga baxaan, darawalnimada ku bartaan, gacanta farsamada farsamada yaqaaniin ay ku noqdaan, oo dee nafis ama micnihii dee qofku uusan dareemin inuu xabsi ku jiro, inaan dhisanaan rajaynayna insha allahu tacaala waqtiga fuudi nagu soo hayo. sidoo kale marka maxabiistan ku
sideedaba hal mar rabaa in la cadeeyo markaan commissionka asluubta magaciisa ku hadlayo hal qof oo maxkamadee ayna soo marin oo lasoo sharciyeynin xabsigay lama soo geliyo mana ogol mana aqbalno cid walbaa soo qabato laakiin qofku waxaa la geynayaa maxkamadda qodobka xajir 19 oo iyo xukunku ku dhacan aan ku hayn karno 19kaasaa loo soo qori waana loo keenayaa ama xukun caad oo ku dhacay oo la xukumay oo ama 10 sano ama 20 sano ama 8 sano ama 4 sano waxay tahayba warqadda xukunkeeda loo waana loo keenay labada arrimood oo keliya ee dadka jeleshanada ku jiro iyo ku xiriir laakiin qof ana maxkamad ayna ogeyn ayna maxkamad soo marin annaga xabsideena maanta lagama heliyo arrinta ugu muhiimsan ee culayska saarnay waa ciidanka laftiisu inaan tababaro siino inaan fikirka hore ka bedelno in qofka maxbuuska aan gacanta ku hayno uu yahay qof bini aadam inagoo sidan oo kale ah oo dembi galay dembigaana waxaa weyday ilaahay dembiga u dhaafaa dembiga marka qofkii in laga saxo wax la baro aqoontiisa la bedelo isagoo sharcigii sareynta sharciga ogol inuu markaa bulshadiisa kusoo dhex noqdo islamarkaan uu noqdo nin bulshada iyo dalka wax tarin kusoo kordhiya baan ka dhigana rabna anagu laakiin askartayadu hadda way saxan tahay wax dhibaato ma geysato awalka horena iyada ma geysan jirin nidaam kaleo qaldan baa loo geysan cid walba way ogtahay marka xilligan xaadirka ahna commissionka asluubtu wax dhib ah oo jirdil ah ama dhibaato ah ka dhacda ma jirto kulli waxaan u malaynayaa dad badan oo aan xiran oo annaga gacanta ku hayn eheladooda da way ogyihiin kuwaasaan aamusayn oo sheegi lahaa marka kuwaasaa maqraati nooga inaanan jirdilna anaan geysanin inaan cuntada ka hagaajinay inay xaalad wanaagsan maxaabiist aan gacanta ku hayno ay ku jiraan kulankana wada tashiga komishinada asluubta dalka iyo dowlad deegaanada ayaa muddo 3 maalmood ah kasii socon doona caasimada dowlad deegaanka soomaalida ee magaalada jigjiga iyadoo inta uu socdo kulankani khibrado iyo waayo aragnimo iyo dood cilmiyeed ay isdhaafsan doonaan sacad abbas ali star tv jigjiga